garaad kana mid baan anigu leeyahay garaad sale aan waxaan ahaa waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo dulmigii maanta waad ka guulaysateen xaq nooguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale somalilan inaad soo qoryo qoryayso oo aad ka hadasho aduu sool baad u tahay garaad u tahay awdal uma tihi wixii reer awdal iyo wixii reer somalilan ka dhexeeya wax annaga noo dhexeeya waxaan welibana kuu soo jeedin laha madaxweyne inaad hadda baxdood buura maada tagto cusub maaha aniga oo waxaan filayey talaxumadeedana waa mid innaga inaga timi waxaanan aaminsanahay dayac innaga aynu samaynay inay arrintaasi ka timi waxaad filaysana kolley xanuunku uma noqdaan marka waxaan aaminsanahay horaa loo yidhi jacayl aan lagula qabin baa la yidhi waqtigaagayaan lumin jacayl aan lagula wadin waqtigaagayaan lumin an waxaan leeyahay dhulbaanta wuu iska tegayay ilaahay qalbigaha inooga reebaan leeyahay arrintaa intaasaan kaga gudbayaa waayahay xildhibaan hadaan su-aalo ku weydiiyo waxa magaalada addis ababa ay kulan ku yeeshay xildhibaan arrinta dekedda saylac oo dekedda ethoobiya oo dabac ka galay xildhibaana qaar ka mid a green oo kalena ay taageereen bal arrintaa dabaca ee dekedda saylac ee ethoobiya sida kula muuqataa anigu horta fikirkaygaan anigu ka hadlaya aanu dadka kale fikradooda waxba igama gelin ra-iisul wasaaraha ethoobiya wuxuu sheegay in 130 milyan oo ethoobiya aanay bad la-aan karaynin kamanuu hadal bad investment lagu samaynayo iyo maalgelin lagu samaynayo ethoobiya waxay u baahan tahay bad ay qaadato damiceeduna mid hadda qarsoon maaha waa mid muddo badan laga soo shaqaynayay waxaanay ku tusaysaa in damacaasi uu yahay damac aada u fog orana uu sheego wuxuu yidhi boqorkii naga horreeyey baa yidhi boqor xayle mu ahaa ayaa yidhi hadday anagu aanu heli weyno carruurteeda heli doonta isaguna wuxuu yidhi haddaan anigu ku guulaysan waayo carruurteega dambaysaa ku guulaysan doonta marka anu ma aaminsan markaa inay arrintaasi tahay arrin maalgashiya waxaan aaminsanahay damac damacaasina inuu yahay mid ay rabaan inay badda ku qaadato haddii ethoobiya baddaasi ay qaadatana inagoo dhan baa layna waayayaa 130 milyan oo qofi waxa weeye way nala qayaan marka anu waxaan aaminsanahay hal taako oo dhulkeena ka mid a in la bixiyo anu ma aaminsani badda saylacna oo bad somalilan ku taalla walaa ethoobiyaana la siin karayn walaa cid kale aanan qaadan karaynin hadday maalgashi noqotana dee wax laga wada hadli karayo laakiin anu ma aaminsani inay sheekadun tahay sidakadii dbwood oo kale iyo berberaya in maalgashi uu yahay waa wax damaca ethoobiyana hadday mar ina soo gasho say ku noqotaa way adagta magaalada deesa waxaa kuloo ku yeeshay ugaasa guud ee samaroon iyo sidoo kale garaad jaamac cali halkaasi oo ay ka hadleen xaaladda gobolka awdal kulankaa iyo hadalladaa ka soo yeeday sidaadi kula muqda anigu garaad jaamaca garaad cali horta waxba odhan maayo garaad jaamaca garaad cali magaal uu leeyahay magaaladiisina maanta wuu haystaa waa u madax bannaan yahay garaadkana mid baan anigu leeyahay garaad sale anu waxaan ahaa waxaan ka mid ahaa dadkii deegaanka dhulbahanta taageersanaa ee lahaa dulmiga ha laga daayo dulmigii maanta waad ka guulaysateen xaq nooguma lihid maanta inaad haddana gobolladii kale somalilan inaad soo qoryo qoryayso oo aad ka hadasho aduu sool baad u tahay garaad u tahay awdal uma tihi wixii reer awdal iyo wixii reer somalilan ka dhexeeya waa wax annaga noo dhexeeya kolli ixtiraamana oo ixtiraam badan kuu haya howlahaad waddo ka bax deegaankaagii u tasho weli dadkaagii baan dagaaladii iyo qaxootinimadii ka soo noqon barakici aan ka soo noqonin taada u tasho dadkaaga isku habayso taasaan isaga leeyahay ugaaska guud ee gedabirsi ama samaroon ugaaskan waxaan aaminsanay in laga gardaran yahay welina may dhicin dee ugaas banaanjooga uu dadkiisii dalkiisii loo diido ama waxaan odhan lahaa ugaaska dib ha loo marti qaado ha lagu soo celiyo roog casa loo dhiga baan u lahaa waayo waa nin somalilan u dhashay wax yar oo khalada oo dhacay ayay wax badan hadhow isu beddelaan arrintaa ayaan la dhayalsamaan anu odhan lahaa xukuumadduna dib raalligelin ha uga bixiso ninkaa odagana hal raadiyan odhan lahaa laba qof maahe waa saddex qof weeye saddexdaa qofna waxaa laga afduubtay oog dusheeda may ahayn dad ciidana may ahayn dad dagaalka ku jiray waxay ahaayeen dad reer miyiya oo xoolo dhaqataa
oo ay sii kaxaysteen nimanka jamaahirtii markii ay ciidamadeena soo jabiyeen saddexda mid kamidii waa dhaawac si wanaagsan baa loola dhaqmay oo caafimaad qabaa mid kalena wuu xilan yahay oo caafimaad qabaa oo wuxuu ku jiraa jeelku ku jiraa mid saddexaadna waxaa haysta ciidanka cabdimadoobe ninkaasi communicationkiisa uu nagu yidhi labada kalena aan waan la xidhiidhaa waa runtahay oo saddexdaa nini muddo badan baa la haystay marka waxaan anigu maamulka meeshaa joogay odayaasha ee garaadada waxaan leeyahay saddexdaa qof ciidan kuma jirin horena anigu qaar ka mida waan kala hadlay waxaan ku ihi hadday ciidamo yihiin ood ciidam ahaan u qabsateen oo digaaleedu kula jiraan haysta waxaa mustaqbalka ee ciidamo la isdhaafsanayo ha ku jiraan haddii se ay yihiin dad masaakiina oo aan waxba galabsan oo geeloodii raacayay oo reeroodii ku dhex jira ood qabsateenna sabab alla sababaa dulbaantu ku haystaan ma jirtaane fadlan saddexdan waxaan ku codsanayaa inaad soo deysaan maadaama aanay ahayn dad dagaal ku jiray maadaama aanay ahayn dad aad ishayseen reer miyiguna dad waa dad nabad ku wada nool weeye in reer miyiga la cuqacuqeeyaana ma wanaagsana waxaan jeclaa in nabadgelyo lagu wada noolaado waxaan si gaara ula hadlayaa madaxweynaha khaatumo ama hogaamiyaha khaatumo iyo garaadadaba waxaan fariin halkan uga fariyaa si gaara garaadada waxaan leeyahay saddexdaa nin soo daaya askar ma aha waa dad masaakiina weeye waa dad aan waxba galabsan weeye xoola idinkamay dhicin waxba idimay geysan sidaa ugu dhaqsiyaa badana saddexdaa nin xildhibaan axmed khaliif maalin dhoweed warbaahinta waxaa ka soo muuqday korneyl caare oo aad isku deegaantihiin wuxuu carabka ku adkeeyey caare in uu dagaal qaadi doono dagaalka oo isqabsan doono qoriligud ilaa jiidali dadka deegaanka ku matala kursigana adigu waad ka mid tahay dagaalka dadka deegaankaaga ee dalka lagu xoreynayo cadowga dalka soo weeraray lagaga difaacayo dadka deegaankaagii axmed khaliif ba diyaar muuyi rabaanaanu faamilinahay maadeernahay fikirkiisu xor u yahay anuguna maalintii dhoweed anugu isaga dee soo dhoweyn baan ugu tegey de wuxuu ka hadlayna fikirkiisa isaga gaar u ah cidna kuma matalaynin qofka shaqsigaana aragtiisu xorbu u yahay anugu satayda haddaan ka hadlo anu dad baan matalaa waxna waa qaran difaacid weeye de qaranka dee ciidamaduba dadkayga way ku jiraan qaranka intaa way difaacaan dadka ku dhintay ciidamado badan oo dadkaygaabaa ku dhintay anugu se waxaan jeclahay dadku inay nabadgelyo ku wada noolaadaan colaadii waxma tarto anugu degaan baan matalaa deegaanka aan matalo ee dadka u badan ee weliba reer miyiga ah iyo dadka jiidda ay wada degaan waxay wada degaan dee musaaba kor bay wada degaan oo habar jeclaa iyo dhulbahantii wada degaan labadaba anugu waxaan jeclahay inay nabad ku wada noolaadaan labadaba inaan nabadgelyo kula noolaanaan jeclahay wixii qaranka la difaacay dee siyaasiyiin baan leenahay ciidamada ay ku jiraan waa gaar weeye laakiin anugu waxaan jeclahay reer miyiga sacad yuunis maanta meel kastuu joogo in dadka kale xoolo dhaqatada ay la degaan yihiin geelooda meel wada daaqo cawska wada cunaan biyaha wada cabaan inay nabadgelyo ku wada noolaadaan waftiga tegey waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland iyo wasiiro waxaana sidaan xukuumun waxay sidaan fariin xukuumadeed bay sidaan fariintaay sidaanna waxa weeye dareen baa jira in ayo cabasho gobolkaas waxaan jeclahay fariinta xukuumaddu ay u dhiibtay waftigaa ay boorama u tagtay dadka reer awdal ay u wadaan sida ay u jecelyihiin fariintooda iyo codka iyo talada ay wadaan inay reer awdal u qaataan iyagana waxaan jeclahay in ay qaataan talada reer boorama iyo codsigooda maalin dhoweed waxaanu ansixinay qaraar gole oo ka turjumaya arrimaha gobolka awdal waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha mudo madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa aad fuliso waad og tahay waddankan waa la wada leeyahay laascaanood basiir oo fudud inagaga luntay waxaan maanta aqbali karayna ma aha ama aan yeeli karaya ama ay cid walbo soomaalilandna ay yeeli kartana ma aha in awdalna ay siir oo fudud ay ku baxdo waxaan ku leeyahay wax qalinkaaga madaxweyne ku xidhan yaanay awdal ku tegin intaad afartan habrooda iyo reel maadeerka aad qancinayso iyaga qanci anigu adaa igu matala meesha adaa igu matalaa xukuumadda dhexe waxaad aad u noo goysaa baan raalli ka nahay dadku waa beelo rif baan ku leeyahay waxaan beesha dhexe ay haysato ay keligeed wada cunayso ee sorsiska waddanka ay cunayso ee dhaqaalaha keligeed ay cunayso ee xukuumaddii ay gebigeeda ay cunayso urar baan ku leeyahay halkaasoo sii waxaan welibana kuu soo jeedin laha madaxweyne inaad hadda baxdood boorama aad tagto waayo bidaarisibaq bay kuu gashaa baa la yidhi hadda tag madaxweyne oo arrintaa wax weyn ka qabo
عن كله ربعين هالكن رير بور مفرين وقدره لبعضيه وين بيني رير بور مو مدوا مدحون كحين كسمان لان نكلا بعضنا ونك أبو سيرة أفضل وقع له سوا ساتن سي ساتن أنا رجع أنا وصل حبس لنا سياسي يعني حكومة ده كتيرة اسمه قرر اللي بدود سمع له الفيو بقى ترى أفضل محل ليه هاي ما القرار طلب هذا أضيف سوي شيء سيء صاحب جلس ساتن محل ليه هاي مدحون كحين كوا مدحون كحين كي هذا هو كاسر ليه يعني. كده بفعل بانقران لها وذاك وين قرن كوسو شقيه يسي دوري تمرك السنة مدحون كحين كها وعو هرب هو سنة سنة كا دبرديس وهادينا عرض إن دبي يستاج مدحون كحين كا والله شقى سيدا على أدوك ما أنت مشرح مدحون كحين وتهاي وبريت ولد هدي له يكون قرواب هدا تقول استوى له يكون قرأ عدوش على الله إن هذا جنا الغلا شقيه وأنا لو بربر يعين أو سيرة هدا مدريت ولا مدحون كحين نقطة وسيرة قبل كا قارئ يكون قرب يع يعين كده بفعل بانقران مدحون كحين كا وحنا وفتي يا رير أفضل هلك هتشوق عن لي هاي فريما مدحونو إن الصوم رأسي الصوق قاعدتين فريما حدت كرير أفضل أي إن صوفر يعني إذا كان حكومة كذا ما قلنا سديت هاي الصوق قاعدة إذا كنا أو فريما أدق يباهي أدق وضد كذا قبل كيا لك ترجمة وميسك مدحونا كيلا حنا فلان رير أفضل لو حلينا بتجلدنا إلى الشطة حبايب نترمي شدت كخرب تشوق عليك صوت هلا يا نبت قليل ونعكسن بها هجتان دادك دادك سوميلان واقوان تبدن باتين وحن لي ولا نبدينا إلى شرع ميسك وضع هذا الكالي سوقي مادو وانت مالن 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 وقوان كوين وحيدين قوني مالن يكوين تعمل جرتو ديار بانو دين هاي